hal arin oo ayada aan jirin waa inaan isu aan soo sheegno hadaan xaqiiqada laga hadlin oo aan xaqiiqada la wajihin oo korkaas leel iska marmaro wax ma hagaagayaan dib u heshiisiin mar badan ma maqlino yaa dib u heshiisiin loo qabtaa waxaa loo qabtaa in marka roob heshiis ah inay hotel ku wada qadeeyaan ogol oo miiska dhinaca uu ka fariisto kana dhinaca ka fariisto yaa wax kor waxaa loogu qoraa derbiga ah dib u heshiisiinta maxaa la dib u heshiisiin way wada fadhiyaan bay yaa la heshiisiya dad aan miis isugu imaanaynin dad aan is arki karaynin dad isdilaaya dad aan waxba ka dhaxaynin ayaa la heshiisiya dhibka hadda dadka isku haya isla aan u dhibanahay dadka shacabka Soomaaliyeed nahayna xaquu ka socdaa wuxuu ka socdaa hubka iyo inta hubaysan mucaaradkan hubaysan hadda mushkil ma la moogtay dhibku kuma hayaa xaq uu istaagaya kelimo iska jeedinaya dawladdu way khaldan tahay dawladdu way khaldan tahay ma loo dhinta dawladdu khaldan tahay kaas heshiisiintiisu khaladka uu sheegay la iska dhaafbis ko muxaayad soo galay waxa la yiri sokor igu waxuu qabay wuxuu yiri sokorta kabariyeeri wuxuu yiri sokorta haygaga soo darin waan iska mashquulsan u ahaa sokortii ku soo daray shaahina korku uga soo daray uu soo hordhigay markuu saa u fiiriyay nus wax ku dhawo sokor waa markaas sokor uu qabay dhikirkii ku kacay qaylo wiilkii yaraa ku qaylo wariya soo kuma dhin sokor haygaga soo daray maxaa sokor ku soo dartay wiilkii kama baad wuxuu yiri adeer ha ku qasigno kor le kacbis marad waxaan ka wada kii mucaaradu waxba dilaynin oo la dawladda halkaas ay ku khaldan tahay Soomaa wixii ay ku khaldan tahay la sheegay ha ku qasigno adi maashila iska toosi leeku waxa dib u heshiisiin u baahan dadka isdilaaya wallahi war adi maxaa rabtaa adna maxaa rabtaa Soomaali waxay yiraahdaan hadii la isla ogolaado bal maxaan isku haynaa marka dambe waa la helaa laakiin hadii la taagnaado waan soo afjarayaa iyo waan soo afjarayaa soddon sano al is soo afjaray waxna lama soo afjarin marka soddon kale ma ku darsanaa marka is soo afjaro mise halka aan raadinaa ah war aragnay meeshaan si xaal yahay wax baabiin waa ummada Soomaaliyeed wax dhamaanay waa ummada Soomaaliyeed gaar ahaan waxa si baabay reer Muqdisho Muqdisho moogti waa caasimadda ummada Soomaaliyeed sabir badnideeda Muqdisho magaalo la mid ah ma jirto waxa ka dhacaaya iyo sida ay tahay waa sida moogtay dhulka alam najcal al-arda kifatan suu ilay madhin ahyaan wa amwatan dhulka waxa la yiri ka nool iyo ka dhintayba uu kaafiya ka noolna kor ayuu kaga socdaa oo kaga nool yahay kan dhintayna hoos ka degan yahay kan hoos ka degan kuwa waxa jira cadaabul qabri ku jira oo la ciqaabayo wax og ma jirto dhulku sabir badanaa waa u daboolan tahay hoos waa laga jucinaya kuwa ahlu naarka aha hoos ay ku jiraan korna waa laga socdaa alam najcal al-arda kifatan way markaa marka magaalada Muqdisho waxay tahay waa magaalo oo kifaatan oo dadku way ku filan tahay wax kasta oo lagu sameeyo waa iska taxamulay dibba ma warkay ma iska jooge waa la tuma ma iska socone waa la tuma wali ayuu wadahay maartu waa goosanayna anaga Soomaali wayna dhibtay ma jirto nagu kor socda leedinka ilaaha jooga la iska leena laakiin waxa u baahan tahay inaan tashanno dhaano maxaa xal inoo asaan yeelna hataa moogtay qofka hadii aad iska kari weydaa waa iska tuutuugaa moogtay walaalow maxay iga rabtaa al dhaahataa walaalow maxay iga rabtaana lama leh la iska mana celinayo jugjug meeshaada joog kolba madax uun ha loo dhigmada ficil soo tuuriyo qarax la soo dhigo kii dhinta la soo aaso ilaahay uu naxariisto markaas dad kulli waa la soo duceyna intii meesha ku dhimatay allah uu wada naxariisto kii dilay iyo kii dhintay kulli allah uu wada naxariisto inta noolna allah uu wada kulligeen marka allah uu wada naxariistaana marka xal ayay inaga rabtaa xalkuna islaamku ku jiraaye islaamkeena iyo diinteena intaan aamino makriga iyo shirqoolada la inoo maleeyay ee la inoo sameeynaayo ee danteena ay ku jirin ee gaabo ay sameeynaayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayn seen la lagu haayo sidii looga bixi lahaa hadayna dad u kicin oo dhe warseen ka yelna laga tashanin saan baa lagu jiraa marka la garan la ayaa waxa la yiri moogtahay intuusan dib qaba uusan una qaylin ama uusan hadlin dheef qaba ayaa qaylaya hadda Soomaali ayaa dhibana ahayd oo dhulkeedii la haystay maba ayna qaylinina xataa warbada meel ay dacwo loo gudbiyay waxa libadaas ay Kenya nagu haysataa bal beesh caalamkan ayara fiiriso hadda gudoomiyaha ugu sareeya ee maxkamadda adduunka waa nin Soomaali Cabdul Qawi baa la yiraahdaa haday Kenya hadayna diidino ina dhihin Soomaalidu u garbinaya adi almuhim wixii uu adduunku u qorqortay ee haday doonta beenbeenta ahayd la jiifiyana banaanta ahayd ay rabaan ay u dhigaayeen
tii ay rabeen naftirkeeda waxay bal taas waxooga aan ka warsugno ayadoo tiiba laga warsugno la keenin ba ayay soo qeyn subhaanaynu bis safiirkiina qaata oo maxaa jira waxyaabaha markii shidaalka la baabaaray meel anaga aan isku haysanaad sheegateen inaad shidaalka baaraysaan kuwii baarbaaray waxay dhaheen xaggaas maba aadin dhinacaas iyo gobollada dhexe leeban aadnayba xaggan kismaayo xaggeeda maba aanan aadin ba ilaan maba u socdabe waxa waaye inuu qayliyo oo horay wuxuu rabaa uu sii goos iyo horayba malaha heshiisya uga galay oo shidaallo uga baaranayo wax fiican meesha uu ku arkayo in loogu imaado ayuu ka cabsanayaa waxaad moogtahay kaada almuriibu an yaquula khuduunii ayaa carabtu dhahaan waxaa ninka shakisan wuxuu ku siganayaa inuu dhaho dadka ag maraaya war iqabta tuug baan ahay ilaan iska shakisay asagoo inuu iska shifa ayuu ku siganayaa kaada almuriibu an yaquula khuduunii af maymeen waxaa leedahaa weel eber ilan wal isku ogba islagu weerayaan weelka eberka waxba ku jirin maanta lu hawaa gelays iyo nin wax isku ogba way isla qayliyaan marka kenya waxay isku ogtahay inay dhul islaameed haysato ayay isku ogtahay marka waxay la qaylayso yaan lagu soo gaarin ayay u qaylinaysaa laakiin waa goorma goorta ay saas waxay tahay baadida inaga inaga maqnayd ee agteeda taalay ayaa say inoo wadeen waan iska ilownay dhulkan ay inaga haysatay ee kenya ka tirsan ee nfd la yiraahdo ee soomaalidu ay leedahay ee dadka jooga ay soomaalida yihiin oo ayaguna ay og yihiin hadda kenya qofkii taga markii ee dhikaarka loo qoray warqadan ayaga waddanka lagu joogo qabiil qabiil ay ku qortaan tribe markii la soo gaaro qabiilkaaga markii la soo gaaro ayagu qabiilkooda waxay qoranayaan kuwa kukuuyo iyo masaai iyo waxa qorteen laakiin markii soomaalida la soo gaaro tribe markii la soo gaaro soomaali lay qorayaan innaga la iskala qaadqaaday nimoogii ummadaha kale hal qabiilaan u nahay oo soomaali la dhaho marka dhulkan soomaali ay qorayso oo ayada ay qorayso inay soomaali leedahay taas waxay u malaysayba inay ayada iska leedahay yaa siiyey ingiriiska siiyey ingiriisku masagala markuu siinayo may uu gumaysanahay meeshii dadku ay xor ka qaadan lahaayeen yaa wuxuu yidhi anugu waan baxayaa waa igu buuqeen waa igu kaceen waa ila dagaaleen ma sii joogi karee kenya kaale kastaan adaan abaalmarin kaaga dhig adigu qaado way qaadatay baadi hadday agtaada ku dahda waxaa la yidhi inaad leedahad ismoodaa haddii sac uu kusoo darsamo lo'daada oo wax kaa wata aaweysid oo sanad laba sano saddex sano war sac baan hayaa yaa arkay war hal daabu agtayda xataa ku dhalay yaa saca noocaas yaa arkay yaa yaqaana cid iskale haddii la waayo wax sheegta maxaa la dhahayaa baadi agtaada ku dahday inaad leedahay baad ismoodaa adaaba iskale baa ku darsane kenya marka baadi ayaa agteeda ku dahday kiikas way qaadatay kistii yarayd ee inoo soo hartay ee ayadoo dhinaca laga soo jarjaray ee lambar toddobahana layga dhigay sidaan waddan weyn u ahaan jirnay lambar toddobadii kolba dhinac ay inaga soo galayaan mar caloosha inaga soo galayaan mar dhinac kale inaga soo galayaan intan yarbayba inagu haysaan taasna waxaa inaga keenay innaga saanahay inaa arkeen waa soomaalideenna laakiin soomaali way jiratay sax laakiin waxaa adduunkuna isku waafaqsanyahay soomaali mayna dhimanin carabta walaalaheenna ah waxay ka yaaban yihiin nashaadka soomaalida dalkooda sida uu horumar u samaynaayo iyo sida ay wax u dhisanayaan ganacsigooda isku xirnaantooda iska faalaqaadkooda isu naxariisashadooda iyo markay bannaanka u baxeen meelihii ay tageen sida ay yeeleen wadaad maraykanka ka imaada daraad ii sheekeynaya wuxuu ihi maraykanka dhexdiisa magaalo inta ayna soomaalidu tegin yacnii say u weyn tahay malaha diyaaraduhu waxay u kala socdaan meelaha qaarkood maraykanka gobollada sagaal saacadood waa diyaarad sagaal saacadood soconaysa innaga soomaalideen dhexdeed meeqay diyaaraddan u kala socotaa inta laga baxnay bay dhammaan dilaa tegay nusaac waaba la degay ayagu sagaal saac ay soconayaan say u kala fog yihiin leh wuxuu yihi magaalada aan degannahay soomaalidu intayna imaanin wax masaa'ida ku yaalay male haddana degmo kasta masaa'ida ku yaalla soomaalida markay tageen masaajid isid marka dadkan soomaalida si kale ayay dhibaato u haystaa oo qabyaaladda iyo waxaan madaxa la isugu dhuftay ku xunyihiin maahayne diin jacaylka iyo walaaltinimada iyo sida ay nashaad u leeyihiin ummadihii kale ayaa maanta waxay noqdeen hoggaan ayaan u noqonay marka arrimahaasna waa ka hadlayno adduunku sidaad rabtid mooda noqonaayo oo hal waddama qaadaayo oo ilaahay baa wuxuu yidhi hadduu ilaahay doono la jacala annaasa ummatan waaxidatan hal ayuu ka dhigi lahaa mar haddaan hal ummatan waaxidatan la noqonayn oo laba ummad la kala noqonaayo ummad xaq wadda iyo ummad baadil wadda ayaa kala jira marka adigu ummadda oo xaqa wadda kuwaas qayb ka noqo xaqa ku sabir ku dadaal kuwa baadilka wadana baadilkooda waxay rabaan inay saas ay ku wadaan marka marna ha sugin adiga baadilka intuu raalli kaa ahaado inuu ku yidhaahdo aalo xaq baa tihiin diintiina ku dhaqma saa doontaan isu xukuma shareecadiina qaata marna ma suurtoobayso adduunka waxba laysma siiye waa la kala qaataa un ciddii waxeeda marka la qaadan karo waa la qaadan
cidii waxeeda diraada may lama qaadan karana waxeeda waa loo deyn xaq qofkii lahaa uu daba socdana ma dayacma ayaa la yiri.